saayilkan islaan kadib wuxuu yiri nidaamka wax lagu kala sarifto ee 4 August online-ka ah nidaamkaasi ma xaraam baa muxuu si xaraam ku noqday sheekh bahalkan la yiraahdo 4 August dadka badankiisu ma wada yaqaanaan laakiin waa sarif imika dadku ay ku shaqaystaan oo daayar badan inay isticmaalaan bahalka isaga ah waxyaabo badan oo ku xaraantinimo ayaa jira oo ay ka mid tahay ribada iyo qabniga iyo qararka qofkii la dagayo iyo xoolihii muslimka oo meelo kale oo shisheeye ku shubaya marka ribada labadeedii noocba way jiraan riba alyad wa riba alqard kuwa wax ku amaahinaya baanka wax ku amaahinaya ilaa amaaba ku jirtee dulsaar baa jira ama dilaalka ku saaraya dulsaar mar haddii ay waxaagi yeesheen oo ciddii wax ku amaahinaysa wax saareen sax maaha lacagta sarifka aana lama kala qaato markiiba ilbiriqsiyadaba lama kala qaato sida teenan elektaroonig oo kale mudda u dhaxaysa waqtiga aad lacagtii kugu soo noqonayso marka culimada casrigu markii ay isla miisaameen iyo buxuufta iyo daraasadaha laga qoray inuu xaaraan yahay baa loo badan yahay marka waad iska dayin oo meelo kale aad ka ceshay